shirkaygan jiraayd waxa uu daaran yahay inaanu ka jawaabno warqad maalmaha baraha bulshada dhex meereysanaysay oo si aan official ahayn u gashay baraha bulshada. maanta ay taariikhdu tahay 4/5/2024 waxaan jawaab waafiya ka bixinaynaa warqadda ka hadlaysay waxyaabaha faraha badan leh ee dowladaha faraha badan leh lagu duray xisbiyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qaarkood lagu duray warqaddaasi kamay bixin xafiiska taliyaha ciidanka qaranka ee ay ku suntan tahay lagu been fariimay kamay bixin xafiiska afhayeenka guud ee ciidanka qaranka waxay ahayd warqad ka baxday shaqsi ka mid ah ciidanka qaranka taliyaha ciidanka qarankuna wuxuu ka qaaday tallaabadeeda sidaa darteed warqaddaatu cirka cid kastoo ay gaadhay waanu ka raali gelinaynaa si buuxda ayaan uga raali gelinaynaa waxaanu leenahay warqaddaas official ma ahayn warqad official waxa xafiiska taliyaha ka baxdayna maaha sidaba warqad noocaas oo kaliyana oo bilaa teetalah oo bilaa saxeex oo xafiiska taliyaha ka baxdayna ma jirto arrimaha noocaas oo kale ana dowladda waxa u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiisada la midka ah ee dowladdu weydmatay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xafiis xisbiyada qaranku waa u mid dhex baan u nahay xisbi ma eedayn karaa anaga afkaygana maaha taliyaha ciidankana afkiisa maaha raaligelin buuxdaanu ka siinayna wax official ah oo ka soo baxay ciidanka qarankana maaha sidaa darteed waxaan ku soo ururaynaa shirkayga jaraa'id maanta inaanu ku eegaano raaligelinta warqadda aan sida officialka ahayn u gashay baraha bulshada warqaddu waa taa kolle qordina saxaafadu waa wada haysaan waa warqadda ingiliishta ku qoran ee ilaa shalay dhex meereysanaysay baraha bulshada warqaddaasu si official noogama bixin raaligelin buuxdana waanu ka bixinaynaa anigoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeya gaas nuux ismaaciil taani warqaddaasu warqad quseysa ciidanka qaranka oo ka baxday maaha intaasaan ku soo gagabeynaya shirkayga jaraa'id